kulan looga hadlayay sare u qaadista ka hortagga dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca maamulada dalka, gaar ahaana galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan inta uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, qaybaha kala duwan ururada bulshada, waxaana lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee loogu hortagi karo dhibaatooyinkaasi iyo sida loo wajihi karo dib u heshiisiinta shacabka galmudug. Xubnihii ka qayb galay qaar ka mid ah ayaa sheegay inay sahlan tahay ka qayb qaadashada iyo xalinta khilaafaadka ka dhaca deegaanada galmudug. Dhinaca kale, waxa ay soo hadal qaadeen in fahanka dowladnimada aysan wax badan ka haysan dadka. Muhiimsan oon dhihi karnaa waxay tahay waa dowladnimadii horta cusub. Sidaa ogtihiin, galmudug waa institution aasaasan muddo yar oo hadda kooban. Dadku xataa fahamka dowladnimada ay haystaan waxa weeye aad u yarta. Midda labaad, waxay tahay rabaa inaan sheego waa dhaqaale la'aan. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, dadka galmudug intooda badan ee hadda baadiyaha degan waxbarashadu mayse gaarin. Magaalooyinkii hadda waa ogtahay waxbarashada galmudug soo gaaritaankeeda waqtigu bilowday. Dadkii marka maskaxiyan yacni dagaal maxaa ka dhali kara, muxuu caqabad leeyahay qof haddaad disho maxay tahay jaa-isadaadii abaalmarinta ah akhira kuu taalo ma fahamsano. Waxaa intaas raaco actriska dadka baashaan hurinaya oo qaybta ka ah waxay ka mid yihiin caqabad. Xaamisanahay labada qolo aniga isdilaysa ama dagaalamaysa inaysan ku koobnayn arrintu. Horta dowladdu hadaadan ama ha ahaato mid dhexe ama middan hadda galmudug ha ahaatee, doorkii laga filayey ama laga rabay ma joogto. Waxaan isleenahay dhowr ciladood baa haysta. Cilada koowaad waa dhowaan gal oy shaqada bilaabeen. Labo, dhaqaaq kastoo la dhaqaaqi taga wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, dhaqaale wax ku dhaqaajiyaanna ma hayaana, waa isleenahay. Iyo saddex, qorshe degsan oo nala hor keeno, bulshadii nala hor keeno, contributionkeen aan ku darana ayna nooma imaano ma hayno, uma jeedno. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City.